kusoo dhawaada daawadayaal qodobada ugu doorka roon warka TV ga wadaag musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya oo kulan albaabada ay u xiran yihiin kulan magaalada Muqdisho xukuumadda federaalka Soomaaliya oo beenisay war lagu baafiyay baraha bulshada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Baydhabo iyo doorashada aqalka sare oo ka bilaabanaysa halkaasii madaxweynaha maamulka Galmudug oo sheegay in aan la qaban doonin doorasho ay ka maqan yihiin maamulada Jubaland iyo Puntland qaramada midoobay oo ka digtay saameyn uu yeesho ayax ku dagay Soomaaliya qodobadii ugu doorka roona warka TV ga wadaagna daawadayaal waynaga